maxkamadda gobolka banaadir ayaa la horgogay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaasoo qaab damaanad ahaana horood xabsiga looga sii daayay waxaana maxkamadeeda siyaasiga ee maxkamadda gobolka banaadir goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole oo ay ku jiraan labadii xildhibaan ee xeeraaliyuhu baarlamaanka ka dalbaday in xasaaladda lagala noqdo ku-xigeenka xeeraaliyaha guud ee qaranka ee helada taageerayaasha cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dadweyne dhegaysanaya qaabka ay dacwada u dhacayso iyo ajaanib iyo waxgarad kale dhegeysiga maxkamadda oo saxaafadda dibajoogkeed ayaa markii dambe loo ogolaaday in ku dhawaaqidda xukunka ay goobjoogeelka ahaadaan waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir awees sheekh cabdiraxmaan ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo sidaan ahaa eedaysane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame una maka xasan xarane ku dhashay duulo berde degan xamar kaasoo xaafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku ku soo codsadeen muddo baariseed in la siiyo iyagoo tix raacaya qodobada 84 215 489 218 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kaasoo lasoo qabtay iyadoo aan loo hayn ogolaasho maxkamadeed oo waafaqsan qodobka 38 xeerka ciqaabta Soomaaliya isla markaasna xeer ilaalintu codsatay in la siiyo muddo baariseed 5 cisho ah maxkamaduna ay ka dhiibay codsiga xeer ilaalinta maadaama aan markii horeba lagu soo qaban ogolaasho maxkamadeed laakiin maxkamaddu waxay amartay xaafiiska xeer ilaalinta in 24 saac gudahood ay maxkamadda hor keenaan cadaymo dhammaystiran. Waxaa dib loo ballamay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-12-2017 in xaafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu hor keeno cadaymo waafaqsan qodobka 39 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xaafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ku guuldaraystay inuu maxkamadda keeno cadaymo dhammaystiran. Sidaas darteed maxkamaddu markay aragtay warqadda hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ka soo baxday ee sumadeedu ahay 5-9-2017 ujeedadeedu ahayd cabsi muddo baariseed ku taariikhaysan 19-12-2017 maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay ee G-43-2017 ku taariikhaysan 19-12-2017 ujeedadeedu ahayd cabsi ogolaasho muddo baariseed kana soo baxday xaafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay G-36-2017 ee ku taariikhaysan 19-12-2017 ujeedadeedu ahayd ogolaasho muddo baariseed oo ah 24 saac in dembigaas lagu soo cadeeyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsan maxkamaddu markay aragtay aayadda 72-aad ee suuratu almulk maxkamaddu markay aragtay qodobka 70-aad fakhriisa 2-aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 77-13 ee isla xeerkaas maxkamaddu markay aragtay danta guud ee cadaaladda waxay soo saartay go'aanka soo socda maxkamaddu waxay xorriyadiisii u soo celisay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame inaan maka xasan xarane 49 jir ah ku dhashay duulo berdo maadaama aan loo xirin
lagu soo xirin waaran maxkamadeed maxkamadu waa noqon. Abdirahmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa u mahadceliyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana laga dheehan karay sida uu ugu faraxsan yahay xukunka ay maxkamaddu riday, isagoo ku nuuxnuuxsaday in la joogo waqtigii cadaaladda lagu kala bixi lahaa. Inii sheegi maayo idinkaa u joogay dhacdadii halkan ka dhacday, saxaafadda dhan dhammaantiin gudaha ku jirteen xukunka waa dhegaysateen. Dabcan aan kaftamaa marka laga reemo TV-ga qaranka Al Jazeera uma jeedo, intiina waa dhegaysateen. dacwadana dhegihiina ku maqasheen. aniga waxaa isaaray keliya inaan u mahad celiyo garsoorka guddoomiyaha gobolka maxkamadda Banaadir inaan cadaalad u mahad celiyo, inay cadaaladii guulaysatay. waxaan kale u mahad celinayaa odayaashii iyo siyaasiyiintii xildhibaanadii arrintay ugu dhinac istaagay xilligii muddo aday uu ku jiray, iyo qof kasta u haylisay cadaaladda iyo dhismaha dowladda waa dowladnimada Soomaaliya u mahad celinayaa. waxaan kaleoo u mahad celinayaa dadka saxaafadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan ka taageeray kayskayga arrintayga, sida gardarrada iyo dulmiga laygu soo weeraray, hantideedii lagu burburiyey, istaafkaygii lagu laayay, uga diidiyey, waa u mahad celinayaa. dacwada qaybteeda horaa dhammaatay, qaybtii dambena way furmi doontaa, oo aniga xaqa aan lahaa ciddii ugu soo been abuuratana beenteedii waa la caddeeyey. waxaan ugu baaqayaa madaxa dalka haysataa waa laga gudbay xilligii qori caaradiisa wax lagu maquulinayay. dalkan xilli dib loo celiyo ma joogo. dastuurka iyo sharciga ka taliya labada guddoon ee baarlamaanka iyo aqalka sare waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga la tiigsadaan cid walba oo sharciga ka weynaada. xildhibaanada baarlamaankana waxaan ugu baaqayaa dalka waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci, ciddii gabtay mas-uuliyaddeeda inay kula xisaabtamaan labada aqal dhexdooda. Muuse Maxamuud Ciiso, Muqdisho.